بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين كلن كأنان صحافض وحاو كوساب سيهي شاعين حكت ليسك الرسمي عدبحياش الدقموين كقرلو أيل إيو أفين قدقكم الغار كدور شوين كبنتلان وحاو سير رسمي أمانتي وأي تاريخ نطهي أفر تبيش أغسط لبكون كوبية لباتن وشاعيي حكت ليسك الرسمي عدبحياش الدقموين كقرلو أيل إيو أفين horey guddigu wuxuu u shaaciyay 27kii juun sanadkan 2020ka liiska hordhaca ah ee codbixiyayaasha degmooyinka sida uu qabo xeerka codbixiyayaasha ee Puntland hadaba waxaan kala qaadqaadaynaa wadarta guud iyo degmo ee xogta liiska rasmiga ah waa sida tan wadarta guud waa 48,303 wadarta sax ah ama saxsan waa 46,839 oo u dhiganta 96.6 nuqullada labanlaabka ah waa 308 xogta aan dhammaystirmin waa 1,034 oo u dhiganta tirada guud 2.3 xogta liiska codbixiyayaasha ee degmada Qardho wadarta guud waxay noqotay 28,285 wadarta saxsan waxay noqotay 25,405 oo u dhiganta boqolleyda marka la yiraahdo 96.6% nuqullada labanlaabka ah waa 207 cod xogta aan dhammaystirmina waa 673 xogta liiska codbixiyayaasha ee degmada Eyl waa sidan wadarta guud 11,837 wadarta saxsan waxay noqotay 11,407 oo u dhiganta 96.9% nuqullada labanlaabka ah waa 78 xogta aan dhammaystirmin waa 289 markana xogta liiska codbixiyayaasha ee degmada Ufayn wadarta guud waxay noqotay 10,213 wadarta saxsanna waxay noqotay 9,964 oo u dhiganta 97.2% nuqullada labanlaabka ah waa 95 xogta aan dhammaystirmina waa 172 xogta liiska oo faahfaahsan una kala qaadan ama u kala jajaban lab iyo dhadig da'da iyo goobta codbixintana waxaad ka daalacan kartaan muragta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka oo ah www.tpec.pl.so waxaan jeclaan lahaa haatan inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo tafaasiil kale naga siiya howlaha ugu dambeeyay iyo wararka arrintan la xiriira. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed oo afhayeenka guddiga ah halkan inoo ka jeediyey shaxda liiska madameysta ah ee codbixiyayaasha degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl. Sida Cabdina uu sheegay, waxaa maanta soo gabagabowday inaan shaacino liiska madameysta ah oo hadduu Ilaahay yiraahdo 25-ka bisha 10-aad 2021 u dhaqaaqi doona hadduu Ilaahay yiraahdo inay doortaan golayaashooda deegaanka ee 3-da degmo. Sida aad ku arkaysaan shaxda dadkan isdiiwaan geliyay oo hadda aan sii daynay 49.2% waa rag weeye, halka 50.8% ay dumar yihiin. Halka waxaa ka cad in dumarka codbixiyayaasha ahi ay ka badan yihiin kuwa ragga ah. Dhinaca kale, dadka da'doodu ay ka yar tahay 30 ama u dhexeeya 18 oo ah da'da codbixiyaha ilaa iyo 30 iyadana waxay tahay in ku dhow 60%. Halka iyadana waxaa ka cad dadka ugu tirada badan ee isdiiwaan geliyay inay dhalinyaro yihiin. Sidoo kale, Cabdinuur waxaa ku jiray hadaladiisii nuqullo soo laalaabtay oo 380 ay tahay wadartooda guud. 380-kaasi waa dadka isku dayay inay hal mar iyo ka badan isdiiwaan geliyaan. Waxaa jira, maadaama uu sistamkan cusbaa, dadka isdiiwaan geliya hal jeer iyo ka badan waxaa isugu jira 3 qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye dad magaalada gudaheeda ama degmada gudaheeda 2 jeer iska diiwaan geliyay ayagoo xogtoodii aan waxba ka bedelin. Qaybta labaadna waxa weeye dad magacyadii bedeshay laakiin sistamku uu soo qabtay oo indhahoodii iyo wajigoodii uu soo qabtay. Qaybta saddexaadna waxa weeye dad
ama magac ha bedeshaan ama isla magacoodi ha qortaane magaalo inta ka tagay magaalo kale tagaysay marka iskaga diwaan geliyaan marka ay u qaataan laba kaar u qaataan guddigu wuxuu go'aamiyay dadka xogtoodu ay isleedahay halka magaalada joogay laga yaabo inay duruf ku keeneen ama isiraahdeen waxa weeye sawirka iska bedel waxaanu caaso kala kuwa waxaanu ka soo reebnay ina hal xog kaliya aanu deyno xogta kalena ka saarno iyaga marka kuma jiraan 380 kan hadda aanu rabno inaan maxkamada u dirno iyo xeeralinta hadduu ilaahay yiraahdo kuwa aanu u direyna xeeralinta oo 380 kan ay waa dadka magaalooyinka iskaga gudbay ee inta qardho iska diwaan geliyay haddana Eyl aaday ama Ufayn aaday ama magacyada bedeshay iyo xogta bedeshay dadkaas oo liiskooda halkaan ku qoran yahay oo sawiradoodii iyo xogtooda dhameystiran halkan ay ku jirto waxaan u diri doonaa hadduu ilaahay yiraahdo xeeralinta si marka cadaaladda loo mariyo waxa iyaguna jira ilaa 8 qof oo ajnabiya oo laga soo dhex saaray dadkii ku dhex dhuuntay oo isdiiwaan geliyay ayaa iyagana laga soo saaray waxaa jira iyadana aan rabaa halkan inaan ka sheego hal kombuyuutar intii la shaqeynayay farsamo cilado waa dhici karaan laakiin hal kombuyuutar ayaa waxba yaraatay xogtiisu ay cilad ku timi ay jirtay kombuyuutarkan injineero ayaa ka shaqeynaya isagana waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis marka ay soo dhameystiranto inaannu sidaan oo kale aan u sii deyn doono ugu dambeyn sida liiskan ku cad hadda shaxda aan soo saarnay annagoo tixgelinayna cabashadii ka timi gaar ahaan degmada Ufayn waxaan ka saarnay xogtii tirakoobka ee wasaaradda qorsheynta oo aan ku soo darin hadda hordhacna aanan uga dhigin xogtan hadda aan shaacinay awalna waxaan ugu darnay waxay ahayd in dadku ay fikir ka qaataan balyaha degmooyinka ku nool xogtaana waxay xog anagu aanan mas-uul ka ahayn ay wasaaradda qorsheyntu ay mas-uul ka tahay taana annagoo tixgelinayna duruufaha iyo codsiyada nooga yimi dadka isugu jira mas-uuliyiinta iyo dhaqanka ee degmada Ufayn waxaanu ka saarnay liiska kama dhameysta inay ku soo baxdo iyadana waan tixgelintaas aan u sameynay waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay in ay diiwaangelintii si fudud oo rasmi ah oo qurux badan ay ku soo dhammaato ay ugu horeeyaan hay-adaha dowladda ururada siyaasadda shacabkii iyo dadweynihii isdiiwaangeliyey laamaha amniga warbaahinta laftigeeda iyo kooxihii shaqeynayay waxaan hadda u gudbaynaa waxa weeye in dadku isku diyaariyaan doorasho 3 degmo ka dhacdo insha allah 22 Oktoobar 2021 aad iyo aad u mahadsantiin